waa inan yaroo agoona waxa uu soo xaday roodhi nin moofa haysta ayuu roodhi ka soo xaday ama khubus ninkii markiiba muu dagaalamin oo uu dabagalay wiilkii yaraa xaaladdiisa ayuu ku hurgalay nin wanaagsan oo muslim u ahaa inankeeru waa agoon yaroo falastiin iyo reer khasaad oo agoon ah waxa uu haystaa 2 hablood oo walaalihiiya oo gaajaysan sidaa darteed ayuu roodhida ugu soo xaday markuu arkay duruufta ay ku nool yihiin aad buu u naxay wiilkii yare wax soo xaday wuxuu yidhi istajiya shaydaanka iska naara uu waraystay markay u sheegeen waxay yihiin moofadii buu ku soo laabtay bacdhan oo khubisa iyo wixii uu maanta shaqeeyo lacaga ayuu isugu daray kadibna wuxuu u qaadayaa carruurtii yaryarayd ee agoonta ahayd ee baahnayd bartii ay joogeen ayuu ugu geeyey wuxuu yidhi adeero duceeye oo idinkaase allah idin sharfo ii soo doonta markay wax idinka go'aan aad bay u farxeen waanay ku dhegeen daawadee haddii aad hore noola joogtay waad ku mahadsantay haddii kalena lagu soo biirsay muuqaalada xiisaha badan leenalka ku soo gudjira inaad qayb uga noqoto lana wadaga saxaabtaada aad baad u mahadsan tahay